deeqdan ay xukuumadda Soomaaliland ay u qaybinaysay dadka danyarta ee jilicsan isla markaasina u baahan raashinka ayaa waxa ay saaka gaarsiisay xaafada 450 iyo Goljano oo kamid ah degmada 26ka Juun waxaanay dadkani la gaarsiiyay deeqdan raashinka ay isku jireen bariis daqiiq sonkor ananas iyo timir waxaan raashinkan dalka soo gaarsiisay xamlada Saudiya oo ka socotay wadanka Saudiga oo goorena waxa halkaasii ka hadashay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Soomaaliland Aamina Maxamuud Diriye waxaana sheegtay in ay xukuumadda Soomaaliland ugu talagashay dadka danyarta ee muwaadiniinta sidii loo gargaari lahaa isla markaasina wixii taakula loo gaarsiin lahaa maanta raashinka aan ku qaybinayna halkan waxa weeyaan intii hore ay ka harsaneyd iyadoo xaafadaha Hargeysa shanta xaafadood Hargeysa aanu afarta kale u qaybinay 26ka Juun oo ay baaqi ka noqoteen loo keenay maanta 1800 oo qoys ayaanu ku qaybinayna goobtan 700 oo qoys baa lagu qaybinaya 500 oo qoysna waxaanu ku qaybinayna qayb kale galabtan waxa loo qaybinaya sooyaal oo yawna 600 oo qoys waxay total koodi isku yihiin 1800 oo qoys ayaanu ka gudoonay Cabdirsaaq iyo Cabdalla aad iyo aad baan uga mahadnaqayna xamlada Saudiya oo aan wax fara badan oo kalena insha Allah ka sugeyno horana nagala qayb qaatay abaarihii nagala qayb qaatay oo raashin aad iyo aad u fara badan keenay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna sida qiimaha iyo sharafta leh ay noo soo gaarsiyeen dadweynaha reer Soomaaliland dhamaantoodna waxaan u leenahay marka la idin keenay ee dadka Ilaahay noo soo saqiray ee muxsiniinta idin keenaan in ay idinkuna si wanaagsan aad u qaabishaan si wanaagsan aad u qabataan waxay kaloo geynayaan gobolada Saaxil Togdheer Sool ayay iyaguna ay ilaa shalay ka soo qaybiyeen oo totalka guud ahaa 7800 ayay soo qaybiyeen ilaa shalay dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay mas'uul sare oo ka socday hay'adda xamlada Saudiya Sheikh Cabdulleh oo ka xogoramay sida ay u soo dhaweynayaan mar walba dalka Soomaaliland iyo sidii ay u gaarsiin lahaayeen deeqaha kala duwan ee dowladda waddanka Saudiga ugu talagashay dowladda Soomaaliland mid ka mid ah gudiga xaafada 26ka Juun ayaa soo dhaweeyay deeqdani waxaanu sheegay in dadkan danyartay waqti xaadirkan ay u baahnaayeen isla markaasina ku soo beegantay waqti ay aad ugu baahnaayeen raashinkani aadna ugu mahadnaqayaan xukuumadda Soomaaliland raashinkani ayaa wuxuu noqonayaa mid xukuumadda Soomaaliland ay ugu talagashay dadka danyartay ku nool caasimadda Hargeysa وخدر محمد محمود عبد عمر جبريل تلفزيون قرنك سوماليلاند مقالة هرقيسا